madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey xubno ka tirsan guddigii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ee 26-ka juun iyo 1-da luulyo. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa casho sharaf u sameeyey guddigii toddobaadka xorriyadda iyo midnimada, horumarka ololaha isxilqaam iyo maamulka warbaahinta gaarka loo leeyahay. kulankan ayaa waxaa si gaar ugu dhex muuqday agaasimiyaasha warbaahinada gaarka loo leeyahay oo doorkooda ka qaatay dabaaldegidda maalmaha xorriyadda. maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa dul istaagay dadaalka wadajirka ee shacabka soomaaliyeed ee ku bixiyeen dowladnimada iyo dib u dhiska dalka. runtii waa mahadsantihiin caawa, waana nooc caado oo sanad walba markii aad soo shaqaysaan sidaan yaan runtii suukin yeernaa oo idiin sharafnaa oo shaqada qabateen iyo wanaagga qabateen yaan u xusnaa. insha allah sanadka soo socdana intaan in ka badan inaa qaban doontaan yaan rajaynayaa. wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdixayir maareeye oo goobta ka hadlay ayaa waxaa u mahadceliyey dadkii gacanta ka geystay xafladda qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo muqdisho ka dhacday. waxay ahayd xilli aynu ka soo baxnay deen cadlis oo dalka maalgashi xoog leh ku jirta, hay-aduhu kulligood diyaar ahaayeen inay maalgashi ku sameeyaan dalka, ayuu ah runtii. annagoo 1992 haddii 4 lagu dhufto 307 dhowrka mashruuc annagoo diyaarinay, intaa in leeg oo qaran baan ku jirin, oo sida tiyaatarka iyo madxafka iyo maktabadda iyo stadiumka ayaan ku jirin, mashruucyo kale ayaan ku jirin. waxaanu filaynaa hadda ayoo kale dalka soomaaliya inuu dhammaan dhagax jaban ka soo dhamaado. gobolka banaadir saasoo kale wareegta u qoray oo uu degmooyinka ku amray in interlog la dhigo degmo kastaana degmadeeda nadiifta. atwari interloga laftigiisu madaxweynuhu aniga dhowr jeer bay igala hadlay, nadaafadda xamar iyo qurxinteedu waxay u ahayd number one priority madaxweynaha ahayd. madaxweyne ambisha intaa leeg baanu janawari 1-deedii lasoo toosnay. haddee qadarka alle ayaa ka weyn wax kasta, ilaahay baa koonkan noo. waxaa la gaaray adduunka meelo ka mid a xaas ninka iyo xaaskiisu isu wareegi waayeen oo booliska wacanhayaan meeshaa nin baa ka taahaya u imaaday ana ii wareegaya ron, ninkuna aanu u wareegayn xaaskiisa cabsi laga qabo corona. halkaasaa la gaaray oo qofna qof taaran wey dad baa yidhi aayaddii ahayd yooma nufiru min akhiihi wa ummihi wa saaxibati wa baniihi likulli amrin minhum yowmaidin shaanun yuqniihi ayaa adduunka lagu arkay adduunka. ha afdol khadiija thank you. adduunka lagu arkay aayaddaas iyadoo aan la dhiman ayaa la arkay. markaa madaxweyne bil markay ahayd ayaan haddana soo actually aynu labadeenada hadalnay mar waxoogaa waa degan tahay, waa ninkii corona viruska amarka siiyo qayb ahaan wuu qaatay, waa ka baxay magaalada. marka dib baanu u fiirinay, waxaan kolleyba lixdan guuro kama aanu si karno, saasu madaxweynuhu waa inaan inakoo talooyinka dhakhtarka raacayna aynu wax dilgeelno. munaasabadahan oo qaybo badan adduunka laga xusay ayaa waxa ay dadka soomaaliyeed u arkaan maalmo weyn, maadaama israacii labada gobol iyo calansaarkii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya loogu dabaaldego maalmaha toddobaadka xorriyadda. cabdirashiid sandheere, warbaahinta kalsan, muqdisho.